waxay qurux badnaan lahayd adigoo ceer gaabo dhex jooga intaad argiso ka tiri inaad tidhaahday inaad beeshaada sacd yuunis ee deggan bohol iyo darar weyne bale aanay iminka qabin aad usoo jeedaysay isaaqna isnaqaana awooddiisuna ay og dhigtay isaaq beeshaada sacd yuunis ee bohol iyo darar weyne joogta ee iminka nabadda ku seexata sida loo khalday beelaha habar jeclo ee dega beriga burco iyo in yaroo ka mid a gobolka sanaag oo maanta qaybtood ay beer weyso madaxa ka keeni laayihiin ayaad mooddaa reerkaaga nabadda ku daansha daanshoonaya ee annaga maganta noo ah ee miciinsanaya biyaha iyo raashinka ee aanu annagu siinno inaad bele aanay qabin caara u soo jeedaysid waayo wax nolosha lagu gubay adaa jira markii rag ismudanayay ee rag qori isu sitayna nin tuuga baad ahayd oo jiingadaha gurta adigu markaad qardho joogtidna afka hartigaad ku hadashaa markii dagaalku socday ee rag ismudanayay waxaad ahayd adigu nin annaga warka noo soo qaada ceer gaabo annagu haddaanu nahay beesha harti ninna marti uga melnihin ceer gaabo annagaa leh aasaaskeeda annagaa leh caliyaro shibiin baanu ka soo gallaa nuur xidig baanu ka soo gallaa siciid qamax baanu ka soo gallaa oo siciid qamax baa tuu lahaa shafka reer maguuraan ahay oo amarku shidaya iyo shaaribo libaax baan ahay iyo bahalkii sheegnaa ee shay caana baan ahay sida shaharka soonqaad iyo doorku waa midaan shido iyo midaan shideeya iyo shan haddaan ka dilowa anigoo neef shila u qala caro baan arkayay hargeysa ka soo hanjabaya oo hargeysa dhexdeeda ka soo hadlaya oo la ceergaabo ninkii ka qaxi jiray unbaa ka qaxaya iyo hadallo noocaasa oo aad moodid inaanu caqliga saliimka ah iyo nin miyir qabaa aanu ku hadlin caro lixdankii ama sagaashankii hadba kaa jeceshay adigu haddaad dib ugu laabatid waxaa tahay kii kaa cudubilaysan lahaa inuu ku laabto waayaha waayo wax nolosha lagu gubay adaa jira markii rag ismudanayay ee rag qori isu sitayna nin tuuga baad ahayd oo jiingadaha gurta waxaad aad igu soo celcelisaa guriga hartigu ceergaabo ku leeyahay iyo gurigan anigu turkiga ku leeyahay waa siman yihiin horta waa runtaayo marka magac ahaan laga hadlo guri waa guri laakiin waxaa isweydiin mudan mid waliba siduu ku yimid midina wuxuu ku yimid niman dhiman oo dheereen dhaxal macaana midina wuxuu ku yimid musaafiris caro ha yeeshee biladan aad la wareegaysid social mediaha oo aad marba meel ka soo hanjabaysid waxay qurux badnaan lahayd adigoo ceergaabo dhex jooga intaad argiso ka tiri inaad tidhaahday waxaadse moodaa hadalladan aad maalin walba social mediaha soo marinaysid inaad beeshaada sacd yuunis ee deggan bohol iyo darar weyne bale aanay iminka qabin aad usoo jeedaysid ceergaabo annagu haddaanu nahay beesha harti ninna marti uga melnihin ceergaabo annagaa leh aasaaskeeda annagaa leh caliyaro shibiin baanu ka soo gallaa nuur xidig baanu ka soo gallaa siciid qamax baanu ka soo gallaa oo siciid qamax baa tuu lahaa shafka reer maguuraan ahay oo amarku shidaya iyo shaaribo libaax baan ahay iyo bahalkii sheegnaa ee shay caana baan ahay sida shaharka soonqaad iyo doorku waa midaan shido iyo midaan shideeya iyo shan haddaan ka dilowa anigoo neef shila u qala maaweel oo isaguna ka soo jeeday ceerigaabo oo xusayay sida aad ceerigaabo ku timaadeen ama aad ku soo degteen waa tuu lahaa guban iyo calbaad ku noolaan jirteen gu iyo jiilaal geed xanaanadii iyo xiji baad gurantii qiiniine geeslaha riyaad baad adduun qura lahaydeenna inta aynu kala guursanaad gela dhaqateenna inta aynu kala guursanaad ganafka taagteenna inta aynu kala guursanaad gole kafaanteenna inta aynu kala guursanay baad gabu ekaateen hadduu eebba ku idmaayo waxa ceergaabo lagu wada joogo waa la garanayaa waxaad aad ugu soo celcelisay oo aad aad uga dhawaajisay in dadka meesha deggan hadduu eebba ku idmaayo aad ka raraysaan waxaadna aad uga dhawaajisay in isaaqa galbeedku kala quban yahay oo isaaqa barigu uu midaysan yahay waxaan adiga kuu sheegayaa carrow isaaqa galbeedku iyagoo dabaabaad wata oo kaarayaal wata oo waxaanad adigu wadan iyo jante iyo suug iyo nooc walba wata ayay kabaha gamcaha ku qaadeen hanjabaadda maanta galbeed laga soo dirayo hanjabaaddii ragga halka ku xidhanay ee faysal cabdi bootaan lahaa ee garhka yagoolka lahaa ay soo duubeen mid ka duwan maad soo duubin carrow ha yeeshee ragga inaan kuugu soo halqabsado ama aan kuu soo qaato waa arrin aad u fooxun sababtoo rag dagaalamayay ahaayeen adigu markaad qardho joogtidna afka hartigaad ku hadashaa markaad hargeyso joogtidna afka habara awalbaad ku hadashaa markaad hargeyso joogtidna carro adigu afka habar awal ayaad nagula hadashaa markii dagaalku socday ee rag ismudanayay rag la ysku mudanayayna waxaad ahayd adigu nin annaga warka noo soo qaada oo annaga hadduu eebba ku idmaayo reerkiisa noo soo fataalo baad ahayd maanta se gar bay noqotay markaad reerkaaga tagtay inaad miraayaddiisale iska dhigtid mid iska dhaqaya oo aad annaga halka hanjabaad noo soo marisid carro waxaan adiga kuu sheegayaa bariga aad leedahay waa midaysan tahay iyo ina miicaadka aad leedahay waxbu ku filan yahay adee rag ka waaweyn bay raggan isi soo arkeen oo soo luqeen qarankan aad leedahay qaranka hala difaaco qaranku adeer kuwii uu kamaadiin iyo dhufsada iyo uu magacyada ula baxay ee uu soddonka sano sacabada u timayey ayuu lafahoodii iyo meydkoodii halkaa kaga cararay hana hodin dhallinyarada aan wada degannahay gobolka sanaag waayo kuwii galbeed ka yimid
ayaad aragtay inay maanta halka ku xiran yihiin oo nin walba hooyadii ka soo barooranayso jeelka ku yaala laascanood qaran waxa ogina ma jiro wax qaran la yiraahdana ma jiro annaguse annagoon qaran neegayn isaaq neegayn isaaq neys naqaana awooddiisuna ay og dhigtay isaaq beeshaada sacad yoonis ee bool iyo darar weyna joogtay iminka nabadda ku seexata sida loo khalday beelaha habar jeclo ee degabeerga burco iyo in yaroo ka mid a gobolkii sanaag oo maanta qaybtood ay beer weyso madaxa ka keeni la'yihiin ayaad mooddaa reerkaaga nabadda ku daansha daanshoonaya ee annaga maganta noo ah ee miciinsanaya biyaha iyo raashinka aanu annagu siinno inaad bilo aanay qabin caara u soo jeedaysid waxaad ma mooddaa isaaqa galbeedku aad bay nabad ugu soo celceliyeen iyagoo balaayo doonaya hadalka iska dhigatiri jireenna waa hadalkii jaamac shabeel malaa idinkana waxaa idinku mug iyo miisaan roon oo marka la eego hadal ahaan laydinku qaatay ninka la yidhaahdo ina jigraale ina jigraale mar uu hadlayay wuxuu yidhi war gurigayga guriga ku xiga nin nalaya axmeda baa leh kiisa kuma haysto anna keegeegu ma haysto hadalkaasi mid adiga kuu dhaadhacaya ama mid hadduu ilaahay kuu idmaayo maankaaga gelaya maaha wuxuu yidhi ninkii faylasoofka ahaa wuxuu yidhi markii aan baadhnay oo baadhnay oo baal kastaba egnay buuriga kan weyne waa mid aan bari ku laabnayn horta inaad buuri weyn halkaas kala soo fadhiisatid oo iska soo hadashid carrow annaga waxba nagama dhinto laakiin waxaanu ku leennahay ceergaabo isugu keenkeen oo ceergaabo intaad hargeysa ka tiri ceergaabo ka dhe